waxaa maanta laga dhex dhigay magaalada Buu-Hoonte ee xarunta gobolka Cayn. Waddo weyn oo laamiga oo dhererkeedu yahay 90 km, waddadan laamiga ayaa isku xiri doonta magaalada Buu-Hoonte iyo degmada Hurufadh, waxaana furitaanka ka soo qayb galay culimo qaal waxgarad iyo qaybaha bulshada iyo guddiga ku haysa gacanta waddada. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay Sheikh Mukhtar oo ka mid ah culimada Buu-Hoonte, ayaa baaq u diray qurba joogta iyo ganacsatada, iyaguna halkaa waxaa baaq ka diray cuqaasha Buu-Hoonte. Gobolka Buu-Hoonte ama gobolka Cayn ay maanta joogaan lana doonayo 40 km ee u dhexeeya Buu-Hoonte iyo Hurufadhi in insha allahu tacaala la bilaabo, taasoo la doonayo in cid kasta ay ka qayb qaadato, gaar ahaan dadka ama jaaliyadda u dhalatay deegaankan iyo dadka gudaha jooga ee ganacsatada ah ama Ilaahay u maalka siiyey inay wax ka qayb qaataan. Inta kale ee aan maal kaga qayb qaadanaynina maskaxdooda iyo muruqooda iyo taladooda iyo isbarbaartaagooda inay insha allahu tacaala kaga qayb qaataan. waxaanu doonaynaa in la dhexdhigo saakaanay bilaabantay, waxaana leh oo dhigaya dadkeeda ama culimo ha noqdo ama qurba joog ha noqdo ama odayaal ha noqdeen, waxaa loo diyaar yahay in dadka qof aan wax qabsan cidina waxba u qaban mayso, dadka xil baa saaran. waxaanu u diyaarnahay waddada in la sameeyo weliba sida u degdega badan dadkeedu wax qabsado. dadka deegaanka u dhashay iyo dadka muslimiinta ah ee maqlaya ama loo sheego, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan waddada laamiga ah, mashruuca khayriga ah ee khayrkiisa qofna aan laga xigin. marka baabuurka boosaase aadaya iyo kabarbare aadaya waddada ugu habboon weeyaan, uu kabarbare ka aadi karo, ka boosaasena uu ka aadi karo ama kaga iman karo, marka waa meesha ugu habboon. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa intii nagala qayb qaadatay waddadan oo ay u horeeyaan Buu-Hoonte support group oo runtii xilqaan badan iyo abaabul badan deegaanka ka galay. Inta kalena waxaan leeyahay dadka u dhashay gobollada Sool Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, waa inay isku tashadaan, waa inay hawshan si dhego nugul ay uga qayb qaataan. Dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay injineerka gacanta ku haya waddada laamiga ah Xuseen Maxamuud Turtuur, isagoo ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha waddada laamiga ah. waxaan ugu baaqaynaa waddadan marka ugu horeysa jaaliyadda u dhalatay gobolka in ay meel ay joogaanba ka qayb qaataan, waa halbowlahoodii, waa wadnahoodii. ummaddu markay meel ku nooshahay dabcan waxay ku xisaabtantaa deked, eribood iyo waddo. muhiimadda ugu muhiimsan, arrinta ugu muhiimsanna waa waddada. waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda u dhalatay deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay si wadajir ah uga qayb qaataan waddada, isku xidha Hawd iyo Nugaal, laamiga iyo Hawd ama deegaanka Gamo iyo Hawd iyo Nugaal, maamulada. laakiin aan eegin baahiyaha dalka Soomaaliya ka jira. dhammaanteed waxaan leenahay war indhaha fura, dadka Soomaaliyeed macaawimada caalamka uu bixinayo, dowladda dhexe ay bixinayso, iyo wax kasta oo Soomaaliya lagu taageerayo waxa loo baahan yahay inay soo wada gaadhaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastaba si ay ku soo gaadhaanba. gobolkan wuxuu tirsanayaa runtii go'doon fara badan, baahi fara badan, ka warhayn la'aan fara badan. waxaa aad uga baahannahay dowladda Soomaaliya oo santar u ah, oo indha u ah, oo hormuud u ah, oo siyaasad u ah deegaankan iyo dadkan, dadka ay aad ugu xisaabtamayaanna ah ama meesha kaliya ku xisaabtamayaan ah inay indha gaar u furaan. Maxamed Cabdi, TV-ga Caalamiga Star TV, magaalada Buu-Hoonte ee xarunta gobolka Cayn.